بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وادا دمان ولا لها قالك اي كو حدناني لك تشانل ويل كانت اركيسان وحو اها دمبيلي اسكرت امريكان كايا سو قبتي او وخا لغو توهمي انو خاداي غاري اسكرت وح بدن اي راديين مركي دمبه وا لا سو هلي جيل كايا لغي مركي جيل كلغي سوور ايا لغا قاداي جورنالدي ايا لغو دجيي سووركيسي. Dadkii markay joornaaladii arkeen inankii way la dhaceen. Dembiyada uu galay maaha, ee waxay la dhaceen inankan indhihiisa kala duwanaashihiisa. Indhihiisa way kala duwan yihiin abuur Ilaahay. Indhihiisa waad aragtaan, mid waa buluug, midna waa taawa ishiisii caadiga ahay. Waxa wiilkii aad iyo aad uga helay oo uu la dhacay oo jeclaaday dadka waxayeysiya. Kuwa dharka xayeysiya. Dhammaan shirkadaha dharka xayeysiya wiilkan waxay ahaayeen kuwa suga intuu ka dhammaysanayo xukunkii lagu xukumay intuu jeelka ku dhex jiro intuu kasoo dhammaysanayo xukunkiisa way sugayeen wiilkan. Wiilkii markuu kasoo baxay jeelkii muddadii ay soo dhammaatay xukunkiisii uu soo dhammaaday uu jeelkii kasoo baxay wuxuu la kulmay dad u diyaaraba inay shaqo siiyaan oo ku faraxsan oo raba inuu u shaqeeyo. Wiilkii halkii buu ku shaqo galay oo uu ku noqday kuwa dharka xayeysiya. Ka warama inankaas haddii askartu waayi lahaayeen oo ilaa maanta isqarin lahaa noloshiisa wuxuu ku dhammaysan lahaa tuugnimo. Laakiin markay askartii soo qabatay sawirkiisii ku dhajiyeen joornaalkii iyo TV-yada qaybta akhbaaraadka ay ka sheegeen, fursad weyn ayuu inankii halkaa ka helay. Markuu jeelkii kasoo baxay, shaqo ayuu helay. Gaajadii iyo faqiirnimadii iyo tuuganimadiiba uu ka baxay. Inankani jeelka inuu galo muu rabin dabcan. Inuu waxadana dee gaajo iyo danbaa u geysay. Laakiin wuxuu dhibsanayay ahayd markii jeelkii la geliyey. Markuu kasoo baxay wuxuu ku farxo ayuu helay shaqadii u diyaara faqiirnimadii ka baxay tuuganimadii dibkii uu iska daayay. Sada asxaabi ka warama sidee idila tahay? Insha Allah caawa wax idii soo gelin doona casharkii carabiga ahaa. Waayo waxaan ka dhigay 2 jeer usbuucii hadda Alla idmo. Insha Allah waxaan ku sii xigsiin doonaana casharka doojka 9 mar weeye usbuucii hadda Alla idmo. Intaan ka kulminay fiidiyo kale cusub waxaan idin leeyahay fi amaanillaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.